wax fiican ka dhaxay qaranka Soomaaliya in magaceeda lagu baxo una soo hoyato dhalinyarada aad u daneeya kubad cagaaraha wana wax wanaagsan rajadu ma yara sababtoo ah qaran walba waxa way wax u jecel yahay inuu guuleysto marka qarankeena Soomaaliya waxaan rajaynaynaa insha Allah inay guul fiican oo la taaban karo ay keenaan sida hore looga bartay kubad cagaaraha markii la daawanayay sida tii Brazil oo kale iyo Tunisia wax fiican ay ka soo sameeyaan insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkan in wax fiican ay ku farxaan bulshada Soomaaliya inay ka soo yirto iyo dhagayna dhamaanteen.